soddon sano oo sanad guuradii soddonaad aynu joogno maanta Somaliland halkee ayay ka timi halkee joogtaa halkee u socotaa sida runta iyadoo kooban Somaliland waxay ka timi halka oo ah meesha dunsan ee aad arkayso ee aan loogu imanin dalkan markii ay dagaaladu ka dhaceen ee jabhadii xoreynta ee SNM ay dalka ka xoreysay nidaamkii kiritariska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre dalkan aad arkayso bari ilaa galbeed magaalooyinka waxaa lala simay dhulka magaalada Hargeysa oo aynu caawa joogno waad aragtaa sida ay u burbursan tahay 1991-kii waanad aragtaa sida ay u qurux badan tahay 30 sano kadib ma aha dhismaha oo keliya ma aha daaraha oo keliya ma aha ganacsiga oo keliya ma aha caafimaadka oo keliya ma aha waxbarashada oo keliya ma aha jaamacadaha oo keliya ma aha beeraha oo keliya ma aha wadooyinka oo keliya ma aha ladnaanta muuqata oo keliya waxa dumay oo dib loo dhisay qofnimadii iyo dhaqankii ummadda waxa dumay oo dib u dhismay fakarkii iyo habnololeedkii shacabiga Somaliland waxa dumay oo dib u dhismay qabkii shacabiga Somaliland halkee laga yimi waxa laga yimi meel xurriyad la'aan ah waxa laga yimi burbur dhaqaale waxa laga yimi dunsanaan quluubta qalbiga iyo maskaxdaba waxa laga yimi dhiig daadanaya habeen iyo maalin waxa laga yimi xabsi aan cadaalad ahayn oo joogta ah waxa laga yimi caafimaad darro waxa laga yimi waxbarasho la'aan waxa laga yimi baasaboorka lagu dhoofayo oo loo doonto Muqdisho waxa laga yimi in darajo laga ilaaliyo qofka Somaliland loo garto waxa laga yimi hooyo maalin walba ilmeynaysa oo ama ubadkeedii la madfac lala dhacayo oo ay geeriyoonayaan ama odaygeedii xabsi loo sii jiidayo oo uu xidhan yahay ama walaalkeed xar galay oo duhur ah horteeda lagu toogtay waxa la joogaa xorriyad waxa la joogaa madax bannaani waxa la joogaa xorriyatul qowl waxa la joogaa calanka babanaya waxa la joogaa dowladnimo dadkii lahaa ay dhisanayaan intaa kasoko Somaliland 1991-kii haddii ay tahay taa duusanayd maxay qabsatay 30 sanadood waxay qabsatay 4 rukun oo waaweyn oo dowladnimada muhiim u ah ayaa la dhisay waxaa la dhisay ciidamada oo laga soo bilaabay barbanaan oo amniga ayaa la sugay waxaa la dhisay isku kalsoonidii iyo heshiiskii dadkii iyo shacabigii dalka wada lahaa ee Maxamed Siyaad Barre u qaybiyey qabaa'ilka ee uu qaarna xuduuddiisa taageerta ka dhigtay qaarna la dagaalamayey ayaa la heshiisiyey oo wax wada dhistay oo Somaliland wada dhistay waxaa la sameeyey jistooro iyo axdi qarameed lagu shaqeeyo oo ka duwan nidaamkii kiritariska ahaa waxaa la sameeyey dimuqraadiyad qofku uu codkiisa warqad ku dooranayo hoggaanka uu doonayo inuu dalkan ka tariyo waxaa la sameeyey madax bannaani xorriyatul qowl uu qofku cabirayo ra'yigiisa